waatana waxay ku qoran tahay baatigaan ay ku qoran tahay laa yamasuhu halkaa ka soo bilow laa yamasuhu ilaa almudaharuun tandiir min rabbi alcaalamiin waxaan ummadda muslimiintaan ogeysiinaynaa inay iska fiiriyaan dharka ay soo gadanayaan oo ay huwanayaan oo ay musqulaha kala gelayaan meeshaan waa magaalada muqdisho dhar baatiyaal ah oo ay dumarku ay xirtaan ayaa la keenay magaalada oo qur-aanka kariimka aayada ka mida uu ku dul qoran yahay aayaddaas oo marka la fasirana ay ka digayso meel aan munaasab ahayn iyo wax aan daahir ahayn in lagu taabto kutubka qur-aanka kariimka ah qoyskan oo ku nool magaalada muqdisho gaar ahaan degmada hiliwaa ee gobolka banaadir ayaa dhowr joog ama dhowr baati oo ay soo gateen waxay ku arkeen aayadahan qur-aanka suuqyada magaalada muqdisho ayayna ka soo iibiyeen markii ay damceen in ay toshaanna waxay arkeen in qur-aan ku yaallo aabbaha reerkan oo nin ahluddiin ah ayaa wuxuu ka dhigay gabdhihii dharkii maanta muuqaalkan ayuu soo duubay si dadka soomaaliyeed uu uga digo oo uu kula dardaarmo inay hubiyaan dharka ay gadanayaan inuu ku dul yaallo qur-aankan kariimka ah oo mudan xaafidaad iyo ilaalin ganacsata soomaaliyeed ee ku nool magaalada muqdisho ama dalka ee alaabtan keenay waa dharkan qur-aanka ku qoran yahay waxa ay arrinta ku tahay dembi waxay ku tahay dhibaato in qur-aankii lagu fariisto in musqulo lala galo in dharka meelo aan munaasib ahayn lagu tuuro in lagu istaago iyo dhibaatooyin kale ayuu mutaysan karaa bal nala daabo muuqaalka ninkan wadaadka ah uu soo duubay kadib markii uu qoyskiisa uu ku arkay dharkan iyaga oo raba inay harqaan geystaan gabdhihiisa oo ayagana dad qur-aanka yaqaana ayaa la wadaagay aabahood u keenay ugu dambeenna waxaa lagu heshiiyey inaan la xiranin oo la xafido oo dharkaasi meel la dhigo maadaama qur-aankii uu ku qoran yahay aayado ka mid a nala daabo sheekadan assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu meeshaan waxaan uga digayaa ummadda muslimiinta ah ama ummadda soomaaliyeed meeshaan waxaan ku haynaa baati ay ku qoran tahay aayado qur-aan oo sidii raba loo isticmaalo aayaddaas qur-aanka wax waaye laa yamasuhu ila almutahharuun tandiilu min rabbi alcaalamiin qof daahira mooyaane qof kale ma taabto kitaabka qur-aanka waaye macnaheedu waatana waxay ku qoran tahay baatigaan ay ku qoran tahay laa yamasuhu halkaa ka soo bilow laa yamasuhu ila almudaharuun tandiilu min rabbi alcaalamiin waxaan ummadda muslimiintaan ogeysiinaynaa inay iska fiiriyaan dharka ay soo gadanayaan oo ay huwanayaan oo ay musqulaha kala gelayaan oo ay meel kasta la tegayaan waa kana aniga marka magacayga waxaa la yidhaha cumar cusuble ibraahim waxaan arkay baatigaas ay ku qoran tahay qur-aankaas lagu soo qariyey oona lagu soo qariyey.